kulanti haboon idilahaan tiimba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kani waa mid ka mid ah barnaamijyada fanka ee aanu kula kulanno fanaaniinta. Ha ahaadaan kuwii hore, kuwii dambe iyo waliba kuwii dhexe. Fanaanka toddobaadkan waxaa idinku marti ah barnaamijkan fanka mid ka mid ah hormuudka da'yarka fanka oo aan kula kulmi doono aqalka uu ka degan yahay magaalada Minnesota. Haddaba barnaamijka ayaa goor dhow inoo bilaabmi doona. Fanaanku waa Mohamud Kaafi. Waxaan inagu booqan doonaa aqalka uu ka degan yahay magaaladan oo inagu marti qaaday qaybaha kale ee barnaamijka. Kulli heesihiisa ayaad maanta ka bogan doontaan. In yar ayaynu u jirnay aqalkiisii. Barnaamijka waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idinka imanayaa magaalada Minnesota. Kamaradda quruxda badan ayaad daawanaysaan waa Liban Show oo ka mid ah kolleyba kuwa ugu qaalisan ee dhanka muuqaalada cajiibka aad ka daawataan. Barnaamij xiiso leh ayaan rajaynayaa, waanad ka heli doontaan daawasho wacan goordho. Habboon mar kale ayaan idin leeyahay. Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeenii. Mohamud Kaafi, aad baad ugu mahadsantahay inaad igu casanto igu soo dhaweysay aqalkaaga. Kulley Maraykanka, dad badan oo aan dee joogini fikrad kala duwan bay ka haystaan noloshuna waxyaaba badan oo iyo waayo aragnimo badan. Kulley, intii yaraydaan jooga way iga korodhay. Markii ugu horreysay aad ugu timi, ma xusata waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa? Maraykan, Maraykan umaynaa kulley waa qaarade. Kulley, anigu marka ugu horreysaan imi waxaan xasuustaa markaan airportka kasoo degay, aad baan u haraadana. Kadib ninkii kisbookarka ahaaba waxay weydiiyey, you need a water, buu yiri moogta. So water buu isagu leeyay moogta, may baan markaa ku ore. Laba mirin intaana socon baan ku ore, do you have a water baan ku ore. Biyo ma haysaa hadda lahaa biyo ma baahni. Markii ugu horreysa soo galay taasaa laygu salaamo. Waxyaaba badan oo kalena way iska jiraan aan aad kaaga waran doono. Mohamud Kaafi waxaa tahay fanaan da'yar aad u cod macaan, mashruuxyadiisa weliba anigu aan jeclahay. Intii aadan adigu fanka bilaabin, aad heesaad aad ugu leedahay aanad qaadin, miyaa ka mid ahaa, ma xasuusataa heesi aad dhegaysan jirtay? Hal fanaan bayaanu ahaanine, kuwii kugu horreeyay aad maqashay xusuusta kugu yeeshay? Way jiraan heeso uu qaado boqorka codkan aad u taageri jira horta alaramaraxmin ninkaa heesiisa aad u dhegeysan jiray. Dee heeso badan heesiisa wax yar mooyaane waan wada aqaanaa. Fanka kolle adigoo weyn maad bilaabin, waxaan kaa warhayaa ilaa iyo xilligii aad yarayd oo ardayda iskuulka aad u heesi jirtay oo halkaasaad kasoo bilowday, xilligaaga ku jiray buu ahaa? Way jirtaa. Maxaa ka mid ahaa marka kuwaa tubaacan bay ahaayeen, kuwaad iskuulkana uma weelin jirtay? Heesaa tubaacana way ahaayeen, heeso kale fanaanin kale leeyihiin way ahaayeen, way badnaayeen heesuhu, laakiin kuwa tubaacan badnaa. Laakiin fankaagu caadi ahaan wuxuu soo shaacbaxay intii iminka qurbahan ee dambe? Intaad weliba Maraykan timi, heeso badan oo aad u macaan baad qaadaa, gabdho fara badanna waad la heestaa. Ma jirtaa weli inaanad la heesin ood isleedahay layla malaa heblaayo? Ayaa haddii maanta fursad lagu siiyo heesta talantaali aad la qaadi leh? Wallaahi horta hablo badan oo aanna wada heesin way jiraan, way yaryihiin badda marka intaan hablaa wada heesna. Kulli farxiya fisko kale inaan la heeso waa lagama maarmaan. Yurub geeyo
خضر عبد الرحمن خضر عبد الرحمن وضع هسني لكن الهسة اللي بضي يضع ولي ما نوضع قادم لكن هسة كلا برمشي سومالان برمشي بضان ونوع عصوان كوكولاني لكن فرحي فسكة وفنانا دانا هذو تاقرو حقا وبقرد دعوسك كل مرة ونسلين هالسوق بطان كل اللي بدك ما كيف فانك جالان قف قف بقى عن قبته يا أورين كرتا الله إليه قف كاسية كاسة كوكو ولا أنت ذلك المنسو قاعدين والله أرتا فانك مركان بلا بي هستي دقوه رسم مركان قادي أرتا عد فان قوت رساسة الله هسا قبقى سمسو قلو قلا ساسة وحلو الله حمدي أرتا ميجرين أنا قو سكال الله حمدي سن أو هسا سنو بان فانك أركانو قدح جرا صح هستي دو غوري سنة سهيد لكن انتان انها مركان هسا قادي كدب وجران فنانين ياغوانين ادو قاد قربي قسي مقالا دان مكانو سو غوري ينبو فنكي بوها هاكنا بحاق قربي قسي اسكلاتش با كمدها مختار دل مريرا كمدها رقي قاد يعني يقعان قبطي مكان مقالا دان سو غوري لكن kuma oran karo qof baa funkiga oran oo gaar ah gaar ah waxa jirta heesa qaado oo aad noocan baxday kulli qoryaha ka agdhowna aan in badan ka maqlay heestaas in adiga gaar ku ahayd ama dareen gaar ah ku lahayd erayadana ay kamid yihiin hal iyo nirig baanu noo ilaa isma hore kare jacayl kan igu habsaday ma insha Allah wax khair qab in kugu habsaday Allah kaaga dhigay hareeraha mayla qaban horta jacaylka ma lagu la qabto ma laga caawiyo ha هاولاد سلالم كوي حراقي هذا ما يتراهضو كل يعني إن هذا رونك الشيء توحو بو ناكسن تهي ارتا ويجر تهيس تاسو هس غصيدنا رونتي أنا غان لها بهيد أبان كيسمي إنا نوغن كيسمي أنا مسودو وينو هاد سكودو وين مركا هس هس ويجر تي شعال تاسنو واجري لكن واحد هل كودن بي لكن لغا ما هلايا لغا ما هلايا waatay en horta heestaasan jacalay furitaanka barnaamijkeena ka dhigan markale barnaamijku waxa idin kaga imanaya aqalka maxamed kaafi uu ka dagay magaalada minus hadaan in badan maqli jirteen studio hayaga meel heblaayo studio hay imka waxay maraysa aqalka uu fanaanka maxamed kaafi ka dagay magaalada minus oo taayo barnaamijkaas uu idin kaga imanaya liban show waa qaybta kamarada heestaasi macaan ayaan idin ku soo dhaweynaya taqiyo dhammaan nacabkay la jiraa
سعد المعام بهيت ما شاء الله and وكل يبدا هبدا نوع كستوقف كل يبين ما شاء الله ليه هذا واسك السنة and واتاي فنانين توح ليه هذا هذه ترى له هذا الكسكم هو نعكسنا ما لقيا بعضه هذا الكوكا اللي نذكر فيه قلنا له حتى كوه متشاتش ليه وحيا بكرة قدر سعد نقول ليه and أرتا شارو حاجة متشاتش هذا وان كوه نعكسنا له لكن حاجة هذا الكفضل هذا اللي يقول لك سين. ما حد وما رأينا سادين اللي منيو وين ما أضاي. تنيو وين بن متلها نيو نيو روح الجوار دم. بس أكتر ك إن هبلوه ده بتشغلين اللي قط طبيعة كاسن متلي. واحد واسكت رسالة. ما حد وما رأينا سا إن كم ديهم ويا رجني ماذا فنك لقى نحلا. إن ويا رجني ماذا فنك لقى نحلا أرتوا حا كم ده أنا أرتوا وضم بدن هذا أرتوا. إن يعني. وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو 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 أن هذا المشروع هو
وأحدها بتاعت تانا دي بدينيسي أيها وكمل بشارة إن أنا أنت مش رح كوجت بيعدي جهاز يا ما مركز جهاز تصور نبي سمع كتير وانكو تعالي ما حتى يكورن لين حتى يكورن لين حتى يكور ده وكتشان تيم مارن هبل لقمة ودي كور كورن ده كي هيلنا لقمة دي ذكر وين أنا وينانو الله يلا هذا إنه من أحسن بات واهجك إن واحد شراء فنانين تحدية شراء له ضد به وذاك فنله وسيجارة وضع الشقية ما وحصو وضع صارا ما الله يسكو حانتو يا كم إذا أبوانين تعمل فنانين تعدين كوجر وتهين به وذاك تفنكا إن أرتانو إن أبوانا نال صاحب من هاي مروا الله عنا كرده ما نمروا الله عن وصلنا إن وأبوان عبد غني حاجة أكتوبر أبوان وين عاد بن سلام من أبوان كنا وين أبسلدي نیک سرت هر نیم آد سوود و نه حتی آن آد سوو حرف نشده. نیک سه سب دن ولیانه قادن. حتی نو صاحب کیه؟ آن حق فن که حتی. نیک سوم حتی آورن کرده آد با سوود و دی. آن دلیل یه رده. وقتی آن دنبه سه سو حشر دلیل فرم بدن و ایداد کار بدن و فن که کعده و مو صاحبه. اما برشته باید سوگد بیان. آن وحناي کرد دلیل آن دقن کی این لبال مري. حتى يتحيد إنك إيريا ذا حتى يتحيد غيارت حتى يتحيد مشرحية ذا قاركون الأركي حرنا يان فعل الذي يأكشن ذا بان راه ذا إلا سمينا يو وحتى هاي فنان رول كاسوك اللي دائر تاك مدلا مدا إنك سنة ذو داو ذو هي سهاجة وانا كل بي ميك عبد قد كون نقوني حتى أنا محادة ذو غور الله هاي ذا فنانين تاس سيدادو أركتا ورتها أن أحلي وحي عصب عالم كتش عصب مالذاك ماما هذا أن فنك سمال ذا تتكو هذي شرار وحي راه ذا أنا دت كأنه وابن وحيد هذا قلنا ضم بوح عليه قلنا ضم ببلاي باك بكو يستايو وحوي وتشيح بيت هذا الوقت لكن أنا وفنك وحن أن وحياة عصر جاي فنك لو جسوك رياض مسلوية ما فنا يروح هذا أنا شعر صاحبنا هاي جل سيمبا أن فنا نقعد بود بذو هذا عيارة أن ده وحبو جسوك ريا فنكي أن فنك ده منو تهجنا ده ده مريك كنا مكوا جسوكنا فنكي سمي هل كلهم تهجنا مايكل شاكسون كويس شري مات مكويس شري ويحسكم من ماها مركا فكا وحسري مكسوكر دار لكن ميت هاي سيدي كاركود ديكايانو كالا انا دكانكا امكا فانكا مركلا وهاو هاكي good بيتشري انشاها دكانكا ونكسن وعي جالينتا ممودا تالف تركدين ماشا كابا هايو سوغان امكا مرتينو عاصا وذا تايدا غادمبا وتويتشرتا تاون كسوكشن لكن ان قام مسلحية عصب إنه فك سمالي ذي شو بنو تملا مروز ودوينيا، and بشارة هذا كويس سمال لود حندقيستي هيس بندقيستي قبل قاعد يشتو نفنان عن صاحبنا صنع ضام سلامي، وقاعدو، and نفنان السمال ذي حنقول ترلنا يا إيه لمروز مركو جهرسا هيس معنه هذا معنه هذا، أي آد يعني أي آد و and ور راعان وقالت هسه راح يكالي سو يعني يجوا البيض هان اي تشتان بان ارتا اد وشعلاي هسه شفت بشاري ان فنان وغاضو انكسر شعلاي لما جاي سالا كشغل ان هسه قبر بغاض حبيبي حسن توحي بغاض شفتي ان مركا هسه تقصد راح يكالي سي ان قبر اوريالتي ان مركا اوريالتي رانكي يعني وكديدي هذا مكرسة ان مرك فنان كي يعني هس مو بدلنا هس يعني ترى تعرف كم ورجن لكن حقوق هذا يحب كي يدو غاز مثلاً نكى وعلى أوربان يشيو ألقاس مريا ألقاس مريا تاني يعني مرك وحن آد الفنان كذا أنا أقول شلون كل درام ثارم يعني هس مرك ثامي اللورن كرين إذا كم بقى هذا دكان بالمري ملا أريد لفتو ده نفهمين ما أروى تحس وصلت ساسي مقطع لكن دكان كه تلا كيف نقول سنه ديرها ورباي شي كل لاقي تلا ما با يلان كاري واحد لو دينينا ان اريادانو فهمين واتاي ان دنكه كاله ان غودهان حتبا ما دام اي هاين موضوع انا دان هل سؤالو كاري كاسي ويديو فلانينتو كو هرمودكا انت با كا دقن كلو ما يميان اي هين ايغا ياب وانا كو كوباد لون سبين كرو اديات ما ويت ويت ان وحنا كنا نقونيسا دي كل ان أن أرتو بشاري أن وضك هي غربو فنانة وضك تشوي فنانة غربة تشوي أرتها واحد بدهم بيكو كردوين أن فنانة وضك تشوي كل فنان وضك تشوي رقم يعني كبرا ما كل قديقية أما يعني واحد سمري أرتها مضى وأنا ما أعرف ويعني كريدت نمبر ون يجان كسي أن قربها فنانة قربها أنا وحكيني س يعني رقم كي وض يا لقاطه قربها يعني
يعني دتكم با قالن برق كود لقاتي مركا حبلي وحي وسوا لسخ وضياعيا كدي ان هسان انو كوغلو جيرنو انا دينو كو دغدغين سورت ما بقرا حدا شكرا ساين بكيرتا الله يلا ددا وين انت لو دغا لا ورني ها مركا انت لو دغدغو لو دغواد ان مركا ان تعمل لنا دركبه ما لكن دي وحي هدانا يا ان يرا هاجاجيو سمن ايغو استورن لو دغواد وي فانت لكن يدان لا تابنين ان ادو دغواتو ديفينيتلي نو هري habli yar rag iyo dumar ku iska akhis jiray laakiin yoga astrom iska akhisay inuu ay yani heesan turjumayaano yani faraha ay ka hadlay laakiin farihi heesii lagu turjumi jiray imka inanta lagu turjumay iyada sida faalo faafaga iyada oo boski soga shay and what i danka wadaniga oo kale aad baad uga qayb qaadataa aad yaa waxa jirta heesa fara badan oo wadaniga hod qaado in hadan ka codsan la kuwa wadaniga mid kamida tebad barnaamijka inoogu dari lahayd barnaamijka hees tii ugu horreysay aan u qaaday qaranka Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland marka hore waxaan aad wada salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliland inoo qaybta salaanta soo noqon doona da heesta iyo cudda samaysay aan heesta horta heesta aniga sameeyay laxankeedana aniga sameeyay musigana waxa tumaynina noo saaxibno isna aan salaam horta waan arkayo laxama badan aad leedahay laxamada oo markaa isku ma daydid oo isku daydaaba ayaan ku oranay si wanaagsan baad u samaysaa fankaaga keed hor bilowday inaad heestiyana laxamada samaysay ana laxamada sameeyay laxankuna waa iska yimuune ismaalaan xitaa markaa laxanba waa laakiin markii dambe musig la raayay oo maragaa inuu laxayay alle marka heestana laxanku waa adiga laxanka aniga iska lahaa maranaana sameeyay musigna waxa oo macamiri wad ku dartay marana waa ku dartay tii kooxdiisku filan bay noqonayaan oo musigku bayno haray ah musigku bayno haray waxa iga dhambe oo musigii kabanka hada ayaan filayaa waaw labadaana aan waqti bii mar kabanka Alayo, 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 alayo.
وهاك ت ما شاء الله ووداني قومي نورنا ينابا ودانيكا أبوان كهوي أنا أبوان كوفر بدن هسيس أما يوكو بدن هنا هسه حكا قاعدته أنا ورتا نن سكان ترنشل أنا أبوان أنت كان هسيس كهلا بوان كقاعدته لكن أن هسان قاعدو ليفرن أبو وينين بابو ضله هلا أبوان ملا لبه هسود أن كقاعدة مجرو لما أنت أبوان ولبه هس ما كقاعدته marka kuma oran karo bankasa aan badan aan hadda haysato fursad ah inaad faaniskaaga dadka ku taageera aad waqti la soo qaadato iyo barnaamijyo wadankeebu ahaan lahaa wadanka ugu jecelan leedana horta bal ka wax aqta soo dhigto horta bishaaro aan wadanka ugu horan lahaa aan wax noqon lahaa horta wadankayga hooyo Soomaaliya sa ayu noqon lahaa aan furay hadiisa Allaah aadiya ee wadanka labaad ay soo raacana waxa uu noqon lahaa wadanka adiga degantay hadda ingiriiska marka dad badan baalka ka jooga saab badan baa jirta aan aad soo yani aad soo doondoonin absolutely maana ku soo socday ka degdeginaan leenahay en magaalada furco oo magaaladii aad ka timaa salaahan aad u dhalatay en maanta miyana barnaamijka waxa aad u sidin laa ilaaha illa barnaamijka saaran u sidin taas ma wada xirtaana aba diba ila burco aan waxu keeno horta absolutely baraysi baaran qaadin wariisigaan ma kiigu ugu horeeyay gabadh wariyaha kula kulanta waa kiigu horeeyay alleena fursada helay aad baan ugu faraxsanahay kulay dhanka wiilasha oran meeno liiba show iyo aad baan dhanka la igu horeeyay marka dhanki hablaha hadaan ka noqday ma sha Allah marka hees badu sida burco hees badu sida u sameeyay abankeena weyn aan xaqiiqna haajaa October asuuna salaamayo asuuna dheer heer buraa asuuna dheha marka heesta waxa la oran kara aad baad mar uga fiirsateen heesta aad baan uga fiirsanay heesta barkii la sameeyay Facebook aan ku soo qoray aan heesta xaqiiqna haajaa October baa sameeyay aan lahanka laaw aan nana gwana aan Maxamed Guun sagraado salaamayo lahanka sameeyay heesta Facebook aan ku soo qoray aan musigeeda ka tumanna haye Rebra oo ibaana dhimoogta Rebra waxa ku raacayeen bulshaawe laga tumo aanan dadkii kale shacabkii kale hadlayeen furlay batay codadkii baan markaas u tiray codadkii furlay ayaa ku batay tan buraca ka tagay ayaa markaa arkay dad muusigaysiin furlo baday absolutely ay furl markaa haysana furlay sax labaduba muusiga aad u macaan bay tuwan bulshaawe iyo furin laba aan waxa heestaas ay markaa hadaba u taareena kala weyn isugayaan reer burcana dhamaantood bayntiina daawanaysa waxaan leenahay heestaas aan idin soo hanay laakiin ka ilaa balad weyn la baydhaba deganba magaaladiisu ha u niyeesto si soo noqod wanaagsan
diga badaadiyo barwaqada hogansho balliyada xareediyo togaga burqanayaga abarti lagu manaystay turco lagu manaystay qorkan ku dhaartay dhidhankaaga wacan baahidan u qabo nafta ku busesho buhulyowdayowba burcooy burcooy buhulyowdayowba burcooy qorkan ku dhaartay dan taaga wan baahidan u qabo nafta ku busesho buhulyowdayowba burcooy burcooy buhulyowdayowba burcooy qof malaha burca ka yimo heesta isagoo fadhiya dhageystay inaanu maanta jirin kulli way wada tagnaa imaan filaya alla ilaah haddii imika lagu wada dhiibo heeso isagoo jira markaa kuwa daadsa kuwa jacayla kuwa wadaniya lagu yidhaahdo mid ka qaado teebad ugu hor qaadan leh dabshaar horta aniga iyo jacaylku ma kala dhamaan
أنا بحاول أكرهون تعالك هم بنا هذا حقيس تعالك نعيب كهالك زي كده كوار والله دبنا يعني بتعال حاجة تعالك والله دبنا أنا وده جد جد عمرك أساسا ساحب بوتين عادي هاد بنشوفه لكن ميان لورين كريم فنانين تيجي قبل تعالك اللوج وقعتيه مر هدا أفكو ذا كوب البحياني هيس يعني مر على على يعني مر كيف كيس النفان ده دونا كوبضة عادنا يعني تبلش هذا كله عادي قوي دعمان عادي هوبل وانت اللي دوامانو وانت اللي دوامانو هيس دي تعال أستراح ذم ملاها الليل أبوك هيس تقول تلو ما ديكو كوجا تعال تدا أي أمك هالليسي واتي أرت هسا سواح هسا وحقرين نعم صاحبنا نظرة لي أرت هسا أنا غالة صح سيف يعملوا كلام هسا أنا بركه رمان اسمع الله هنا غاد وأنا جابوا أقول لكم سمين يقوم تلقي لنا هسا أنا وخاله السجى أبو أنا السجى دوني هسا يروح صار شعب حول مروان سجى وخاله دوني هسا أنا صاحبنا هاي قيس بالي هذا وانكو سلام يا أبوان نيكا صاحب هسا سمي هسا مركو سمي لحنكي أيو إنه هسا نسمي لحنك صار هسا بقول لحنك صار لحنك أنا وضع aya hesta arigi wada gashay oo aniga inay xusayso oo aniga gaalayso aya la moodiba haye hesta abuki naad saaxib ahayna oo qasad isaa ku dhacdayna uu ahaa aan waa oran karay markii abwaan hesta iska soo wareej absolutely laakiin waqti baa siiyo afar blood iyo saddex blood hesta markuu haye musigi wax walba ayuu soo saar waay ayaan kasoo guri magaalada waxa cudurdaar baa heshay heesta iyo markii la soo wareejiyo haye ayay ku noo waayid waayido aan waxa sunay ma diyaarsana aan heesti ilaa wakaa ka dhigayde ha maxaa kooda abaa ku xiyay heesti allah ila xaqul ha qaado marka heesti waa heesta heesto marka waa heestan ha nadra leeyas marka magac miya dooratay mise uu iska dhacay magacana dhare ما أقول لك أنا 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 والله صاحبنا هنا فنان انت بدن كان توخان لكن ان توخان هذا كره يعني توخ ان فنكيس ان هل خلينا نمك يعني انت اعد تاجرو يعني تاجرنا انا يعني ان شعلا انه هلكا كسودو هرمر غارو وان نمعن لا ان فنانك اعد من السلام يا يعني فنك انك صرفت نمبر 1 اعد سيسي سوديستا نكرنا واي سرعة أو ليه هذا موسيقاس ورجك تيجاني كان أسمع أنا السلام يو and تلاقي فنانين تدمان تقول ما هو ده اللي سووه هذا شال ورجك أديات هس بشرتا and أن عاد وش على هيو and معلومة هنا توب تن كان يجي سارم با دي جي ليك قاعد يديني ولا لي دي جي دوغشو دي مش اللي يبدي and يا كوسمي هس دا هستا نن أبوانا اسمي وأنا صاحبنا هاي أنا جاي مصمم لكن هستو يديب أبوانك أو هاي مركل اللي هين من مودعين حبتي بربرات المامي سان أضط المامي سوق فرجيسة شو جا تي إجا قبصت يستدي ذا مريكا كا حلا يقول هذا ون هل كانوا توا ما مال هذا قارو قفل على ساعات دي ديارة دروشان ساعات أو أنا شقي الشغل بس كل هاي هذا هو كوب وصدق يا أفري كنتن وضن ويشوت هيوي أو كارو بيك ديجي ها هذا يوروبي واحد واحد نقول نستخدم أريد أن نسافر تيستيت خمدو ما نقول هنا ما هذا لقى بلعبه قف كوسا صعدة وحلا يدك السفر هذا أدوك الدكتور هو مجال هذا كوسا الدكتور نسك إيمان سو إن لحن كده هاي ستاسي دور دعية عضه هن هذا نقول ما قشيسه so. لذي هرين ما دادي شعل بيدان صدو روحي على فوق قلو دين بلد بويان تصور عسى سلاحك وهكاك عادي عدو معانت هاي مركلة وحن سلاية بل انتي تعايلك داشلي هيس تاسي اي نودوحة كشب تاني حتى وشو عم بارد الله يا هاي حلقة عدنا غلا صعوتان وأقلك وكدقية فنانك محمد كافي مقالة من يا بولس محمد كافي يا محمد كافي لا بضيبة الله يلهي ده لا بضيبة يسكو قاعدة محمد وحوالي عبد كافي معك درس صدح حوالي غني يا سوما
magacyada qaybta jumladdu ka haystaa oo iska magacyada badan mar haddii kaafi ku darto isagoon baa sheeganaya barnaamijka halka ayaad kala socotaan marka la heestaas daawasho wacan Chiefs
sadai duga show duga show hadi masholai badi duga show duga show hadi masholai Sadai duga shum, duga shum, adi masholai badi. Duga shum, duga shum, adi masholai badi. Diki lai ga qadi adi na lai dik. Ha ha, dabar kano chi sadai duga shum, duga shum. Adima sholai badi duga shum duga shum adima sholai badi wahagaag isu soo naqad wanaagsan ayaan markala idin leeyahay kulay ee Ramadaan tiban ka soo baxnay oo hayd bil cibaado iska balmihi qiida ayaa lagu jiraa dadko dhana waxay ugu sii daba geelinaa ciidda ha ciid mubaarak badan leenay en yaa jacashay inaad halkan fursada uga faa'iideysato oo ama adiga noloshaada qayb weyn ku leh ama ehel ama asxaab ama duga mahad qalinaysaa ma salaamaysa en horta waxaan sharci aad u mahadsan tahay en horta waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkii number 1 hooyada iyo aabahay oo aad iyo aad aan leeyahay ciid mubaarak hooyo laantin yani ma noolaadeen yani halkan ma joogeen waxay ugu soo xiga aniga eedaday aan caashim xuun maxamed oo ah aan hooyadeeda labaad oo aadan jaalahay aan waxa ku leeyahay eedo ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga wax dheereeyo aan dhamaantii walaaladii iyo ehelkayga iyo intay garanaysa ee muqiim aan muqaalkayga ba taqaan waxaan leeyahay ciid mubaarak aan dabeecad ahaan dadkan ku aqoon haday jir waxa uu yaqaan maxamed kaafi inuu yahay nin aamusan laakiin waxa tan ka kaftan badan oo qosol badan taasna maanta la fursad uga faa'iideysan iyo qayb ka mid ah dabeecadahaaga dadka inaan baro maxaad u maleynaysaa fanka in laga dhaxlo aan fanka horta waxyaabaha laga dhaxlo waxa ka mid ah aan xishood badan waxa xishoonaysaa aan inaad xishooto yani is ilaaliso yani aan inkasta oo imika de mar walba iska meediyadu iska wax laga faa'iideeyaa miyaanay jirin aan fanka horta fanka Soomaalida walaalo magac ma baa laga faa'iideeyaa magac ma dhacdaa mararka qaar inuu si kale loo adeegsado oo waxyaabo khaldan lagu weydiiyo ama mararka qaar dhibaatoba ku keeni karo waa dhici kartaa magacu yacni kulli aniga weli dhibiguma keenin oo dhib kama arag weli de asxaabteedii bulshadeedii iyo tagarashada intuba de kaafi kaafi mooyaane weli wax aan dhiba kalamaan kulmin laakiin way jirtaa oo dhici kartaa haddii imika uu ku yimaado qof dhalinyaraah iyo ku yidhaahdo maxamed kaafi oo fanaan baan rabaa inaan noqdo ma kula talin lahayd fanka may marka adigu saudiga ku jira qofku wuxuu isweydiinayaa hadduuba isaga ku jira maxaan qofka kale ugula talinay badweyne ku jiraa un baa tahayo anigu u dhido horta bishaaro aan fursada ka faa'iidaystay su'aashaad weydiisay horta ismaleey fankaad ku sii raadi oo imika aabaad bilowday oo sanadii ugu horreeyaad ku jirtaa waa runtaa laakiin waxyaaba badan oo fanku fanaaniinta runtay soo sheegtay fanku horta waxyaabaha ugu number 1 uu yacni cilladda koowaad uu leeyahay waxa weeyaan xiriirka qaybta xiriirka ayaa horta aad u yaraanaysa inaad faamilkii inaad dadkii yacni aada u xidhaa asxaabtaadi aad u xidhidhaan horeya waayo yani xiriirkii waxuu baa yaraanaya maalin walba qofaad baranaysaa yani qofu qof buu kuusii dhiibaya marka dadka kaa fara badan dadkii baa marka kaa fara badan markaa xaggi xiriirkii ayaa aada isugu yaraanaysaa marka cilladda koowaad fanku leeyahay horta waa taa kumana tiri jiro insha allah inaan fanka yani sanado badan kusi jiro oo dee yani dadkeena soomaalida fanka aada waxay ka aaminsan yihiin qofka fanaanka ahi yani nolol ma leh oo life kuma jiro laakiin sidaan ka warhayo fankana waad ku jirtaa wiil da'yar aho aada u shaqaystana waatay marka meel la odhan kara intaas waa fikir khaldan ee labadii waa la isku wadi karaa maada watan doonayba inaan dadka ka dhaadhiciyo in yacni qofku fankiisana ku jiri karo noloshiisa kalena uu
wadankaro oo shaqaysan karo aan marka ta qurbaan wali buu qurbaha waa number 1 wadankiida yaani wax badan aan amal badan aan laga shaqeeyo ma yalo laakiin qurbaha fanki waa labada waa laba two days waa saturday sunday umba man garanaysa fan lagu jira 5 days kalena day waxaan kula tirnaynaa fanaaninteeda kalena saasoo ma horta intaanad ka bixin fanka anaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa codkaaga hibada leh ee aad nala wadaagtay goorahan bas waxaan sweydiinayay labiskan oo aad qurux badnaa dhanka kalena ahaa midigu cusba labiskan waxaan u malaynayaa yaa qaadan jiray awl horta walaa hindu baa leh hindu hindu waxaana aad baan daawan jiray bulgada marka waxaan kula dadaalmaya saaxiibteeda iyo dadkii fanaan mooyaane horta inaan aad kala xiran marka oo waayo sababto aynu fanaan gaar u noqdo ayaan soo aad soo xirata aad iyo aad haa ayaan soo xirata marka marka ilaa iyo kabaha iyo waxaad aragtay inay qaab ka duwan ay yihiin kabayowga caadiyan aan aragno aad haa dawad jeeda walaalo aan cilad kala jirtay bahalaan dheer yihiin soo kabtan mi ku cagtan kuma jirto kabtan waad ka saari kartaa cagta kale waad gelin kartaa waad kala bedeli kartaa labadaba marka labadaba way galeysaa labadaba way galeysaa tana waad xoodi kartaa tana waad xoodi kartaa marka meesha waxaa ka baxaya mashquulkii ahaa hadday labada kabood isu ka weydaartaan sheekadu waa ka baxaysaa meesha tii kaa soo horbaxda waa gasho tii kaa soo horbaxda waa anigu dumar ma leeyihiin dumarku maay fanaantii dadka aad u degdega badan baan ahayo tiiga soo horbaxda waan xidhan lahaa ma raggun baa imika raggun baan waa hadda lahayaa raggun baa la order gareeya laakiin dumarka dumarkuna imaadaa wax badan oo qaran ma jiraan dumarkuna inay soo socdaan balgada ma jirtaa su-aalaad jeclaan lahayd inaan maanta ku weydiiyo bisharo may wixii ba dhammaysaba waxaan doonaya inaad weydiisaba dhanka majaajilooyinka ama sorry soomaalida cagtarada ah yaa ka mid a kuwaa daawatad ku qosasho laba narta aan u daawadaa kuwii horemse kuwa dambe kuwa waqtiyadan dambe kuwii hore wada qosol baabay ahaayeen runtii wada talent bay ahaayeen baa la odhan karaa soraan iyo jawaan meel loo dhaafo male hadda soraan iyo jawaan meel aan dhaafo male waxaa jira nin kale oo isagana la yidhaahdo maki xaaji banaadir ninkana aan aada hadalisa isagana ugu qoslo gabadha surmindi la yidhahdo weli ismaydaan arag naciima jonk aad baan anugu taageeraan u ahay aad baan u salaamaya waagaag allaylahee mar kale waxaan horta u mahad celinayaa waaban jeco intaa qosolka waynu u baahnay waxaan u mahad celinayaa dhammaanba horta intii barnaamijka nagala qayb qaadatay oo ugu horeeyo baan leeyahay liibaan show anu waxaan isleeyay qudhaydiba caawo matalaatal waa bishaara show liban show aad iyo aad kana mid ah lafahaantiisu dadkii halkan igu soo dhaweeyey yaa ka mida cid saaxiibadaada qofka ilaa yaraantii ilaa iyo xilligan aad isla soo gaadheen aad odhan karto wuxuu ahaa kii ugu riiqda dheeraayeen oo dadka isugu jeclayn horta ninkaasu halkan lama joogo waxaa leeyahay ninkaasoo axmed cali cabdillaahi baahi laawe saaxiibkii axmed aada baan u salaamayaa kulli waa intii aan qurbaa joogay ninkaas maanan arag laakiin waa ninka ilaa ciyaalnimo ilaa iyo heer kale aan weli saaxiib ka nahay way jiraan aan rag kaloo isku waqti aan ahayn laakiin ninka aada baan iskugu dhoweyn nin kaleanu saaxiibnaa isna aadaan u salaamiyo cabdifataax faad cabdi oo hadda markii ugu dambeysay waddanka suulan deganaa isagana waa jiraa marka labadaa nin baanu aada yacni waqti yan ilaa imika mid ma jira aanad imika meel ku oga inaad jeceshaba inaad baafiso aanu baafin hawada u marino ma walaahi asxaabteyda raggan yani yaraanta isku soo baranay dhammaantood waan ka warhaya anigu laakiin barnaamijkan sahal mustafa xasan nuur baan ka baafinayaa oo markii igu war dambeysay ku sugnayd magaalada nairobi ciddii meel ku ogna waxaan ka codsanayaa inay igu soo hagaajiyaan bartaan ku leeyahay internetka masagalana sidoo kale aanu salaamayaa iyo gabadha kale ikraan caraale ikraan caraale sidoo kale aanu salaamayaa waxaan kaloo aan salaamayaa igla show aad iyo aad baan wada salaamaynaa waa hagaag heestaan jeclaan lahaa inaan kusoo xidhano waa heeska ku qaaliya dad badanna ku qaaliya
aniga ku dhayay in aniga lay qaadiyan iska niyeesan doonaaye nadra layiraahda en nadra waa heestan hore uga soo sheekeynaynay tareenkeedii intaba en heestaas ayaan jecelahay en inaan kugu soo gabagabeyno mise mid kale dino door limsa dooxiga diiday ma dooxaga ku day allee waagaag dhamaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantiin waqtigiina qaaliga iyo barnaamijka intii aadna daawanayseen intii aadna la socoteen halkaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii heestan idin ku soo xiraynaana waa nadraan oo bishaaro baanday ah ayaa idin la socodsiinaya liibaan shoo qaybta kamarada iyo waxaa dhammaanba intii nagala qayb qaadatay ay ugu horeeyaan wideman waa cabdiqani xaaji october ducaale ubax ta dhammaan ma soo wada koobi karo xerta oo dhani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maxamed kaafi ma ku salaami karaa
shaydiyay naftayda barkeediyay waxaadu mar dunida nool ugu nuuraysaa Natraay nolo shaydiyay naftayda barkeediyay waxaad umar dunida nool miday ugu nuuraysaa Haddii aan ku naawilo jacayliga galay nuda nasiibku dushaada dhigay nawilo chaayiga galay nuda asif kudushada digay hada adiguno qotayna hab chaayil kanni taqiyo ramaan abkay la jira Ogo, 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 sina kogu manu'o Hada adigu nubatay na'ab Ja'ay ilkani taqiyo Lama na'ab kay la chira Ogo, ogo, ogo Ogo sina kogu manu'o Hada adigu nukutay na'ab Ja'ay ilkani taqiyo Lama na'ab kay la chira Ogo, ogo, ogo Ogo sina kogu manu'o Hada adigu nukutay na'ab Ja'ay ilkani taqiyo Lama na'ab kay la chira Ogo, ogo, ogo Ogo sina kogu manu'o Thank you.